ugudmbayntiina waxaad maqli doontaan xildhibaan gobson oo ka mid ah golaha shacabka ee soomaaliya weerar afka kuqaada xildhiban cabdiraxmaan cabdishukuur qodobadaas iyo qodobo kale wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali sudaneys owbes allahu akbar war meaqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allaileh haba u labayn somalidnes somali sudanes hosbitalsssaben wanaagsan mar kale tado waa ay ku beegantahay waa labaatanka bisha labaad ee febraayo sanadka laba kun abaatan iyo afar kuwas waaayaan qodobada ogagna warka habeen hatan sa waaad kusoo dhowaataan iyagoo faahfaahsan aynu ku bilaano madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan degdega iskugu yeeray xildhibaanada labada gole waa labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyada soomaaliya isagoona la ogeyn sababtaa ka dambeysa kulanka madaxweynaha iyo baarlamaanka sido nugu faahfaahinay waryaheena basha madaxweynaha dowlada federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray maalinta biri ah labada aqal ee baarlamaanka dowlada federaalk soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa kulankii maanta ay labada aqal horgeeya in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu maalin taha biri ah oo hor imaan doono labada gole islamarkaana uu kala hadli doono xaaladda guud ee dalka mudanayaal waxaan ku wargelinayaa in maalinta biri ah oo arbaco ah aada soo xaadirtin kulan deg deg ah ou soo dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya sida dastuurka uu qaban uuna dalban karo marwalba inuu isugu yeero labada aqal kulankani waxa uu madaxweynaha uo kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey fadlan wakhtiga nala ilaaliya oo soo xaadira waada la socotaan dalka marxalada ayuu ku jiraa ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiya shaqaadal madoobe kulanka deg dega ah ee madaxweynaha uo isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa wararku sheegaya in madaxweynaha uo kala hadli doono xadgudubka dalka itoobiya uo kula kacay wafdigii muddadii uo joogay adisababa uuna ka qaybgalaya shirka midooda afrika iyo weliba waxyaabihii usoo qafsoomay safaradiisii ugu dambeeyey kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmah iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska adisababa ee ku dhex mara kowdii bishii janaayo ee sanadka laba kul labaatan iyo afar ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed iyo madaxweynaha maamulka somalilan mudane muuse biixi cabdi oo la xiriirta etoobiya inay hesho qayb kamid ah dhulka iyo biyaha soomaaliya heshiiskaasi oo si weyn oo igu hortimay dowlada federaalk soomaaliya iyo inta badan dalalka caalamka maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa hayada nabadsugudi sirdoonka qaranka nisa kaasioo lagu eedeeyay dil o horay u geystay sia ngu faahfaaiwrgeenubax maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday dable nise badri cabdiraxmaan kaahin betri ayaa loosoo xiray dil bareera u u geystay marxuum cabdulah yuusuf axmed dilkaasi oo ka dhacay laamiga xoosha ee degmada dharkeley taarinofembar ee sanadkii tegay بارس دير دبدي حافيز كهرلا لنت محكمة دعي المدى أي عد صدي قادس تكيس كان وحنا لغو أقول تبنكي بشي في برايو السنة كان جرسور كمحكمة دعي المدى ووقت كف لنسية دين عيد الدعوة ده أي بين ما أنت كوه إكس دبل نسبة بدر عبد الرحمن كاهن إسماعيل دلتو غشاء حكم كدل كتوغ شادا اه ايمان ماان ذي اكس اكيس دبل نسا بدري عبد الرحمن اي اي اقصة استمرحوم عبد الله يوسف احمد او سي بريرا او قد لي مقالة دم قدشو سي دو غرباين توشي <applause> اغي غرصور اغاشان لي محمد عبد مومن او كتر سن محكمة درجة دو كوا عيدا مدى قلب كسي دا معلميه او بيه محكمة دا عيدا مدى اي اي كردي سي حكونا دا اي كردي سوحوم نها لو هاي ستو دلالكا oo ugu badan kooxda ururka al-shabaab inay qeyb ka yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda oo mararka qaar dil u geysta dad shacab ah iyo askarta la shaqeysa xildhibaan gobson oo kamid ah baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar afka waxay ku qaada xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo isla ka mid ah ama ay iskala tirsan yihiinbagolaha shacabkaee soomaaliya xildhibaan gobson maxamuud waa maxamed oo ka tirsan كلها شعب كالصوماليا يا وير قلوس ودنك افا وحي كوكا سياسي قعانكا يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او اسكالتر سيين بارمانكا كديمركي او هالي كيسكا هي دلكا لوكي استمر عبد الناصر موس الدهبلي او كتر سنا هاي دشا قالا ريتكا كان سوشي دي غانا مامور كالصومالي لان عبد الرحمن عبد الشكور يا شاع كقادة دي انمر سلع لمرسيه سلا لمرسي سلمر كان لود دلي سنة حرز درا intasi kadib xildhibaan gobson oo ku jawaabtay cabdiraxmaan am u jawaabeysa ayaa waxay sheegtay inay ceeb ku tahay inuu u gafo qoyska marxuumka xili ay u taalla tacsi xildhibaanada waxay sheegtay in hadalla naxariis daraa ah uu ka hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kalena uu siyaasadeeyey kiiska dilka oo cabdinaasir dahable alla naxariiste halkii uu howshaasi ka garab istaagi lahaa inuu facebook la yimaado eheladiisa ayaa u gurman waayay iyo ehelkiisa ayaa siyaasadeysan geerida marxuumkani waxay kutuseysaa heerka uu gaarsiisan yahay naxariis darada u muujinayay sida qalbigiisa so u daxaleystay ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqday in sharciga lala aadi doono dhammaan shaqsiyaadka siyaasadeysan dilka marxuumka hadii ay yihiin xildhibaanada matala allaha u naxariiste sargaalkan halinyarada ah ayaa isagoo meyda laga helay qol ku yaala ama guri u ka degena magaalada muqdisho waxaana loo dilisa arxandaraa lana helay gurigiisa u yagagaarka garoonka adancadae magaalada mqdisho cabdimaalig coldoon oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala deganada somalilan sidoo kalena ahaasan ofale ayaa maanta laga sii daaya xabsi ku yaala magaalada hargeysa kadib in muddo halkaasi ku xirnaa sid ngu faahfaaina wariyhena qadar wariye cabdimaalig muuse coldoon ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kaas oo muddo ku dhow afartan iyo shan cisho u xirnaa maamulka somalilan cabdimaalik coldoon ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira heshiiska badda ee somalilan iyo itoobiya kadib markii uu ka hadlay heshiiskaas oo si weyn uga soo horjeestay kuna tilmaamay sharci darro wadiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey dadkii ka qeyb qaatay soo dayntiisa maadaama uu dib u helay xorriyadiisa waxaa kale oo u mahadceliyey hay-adda sirdoonka somalilan oo uu tilmaamay inay si wanaagsan ula dhaqantay muddadii oo xabsiga ku jiray dhanka kale cabdimalik muuse coldoon ayaa ku adkeystay go-aankiisa ah in uusan ka aamusi doonin arrimaha somalilan wuxauuna sheegay inuu markasta ka hadli doono wixii xaq ah oo somalilan kusoo kordha ugu dambeyn wuxauu hoosta ka xariiqay in wixii faahfaahin ah oo ku saabsan xarigiisa iyo wixii uu kala kulmay xabsiga ou dib ka faahfaahin doono maadaama maanta xabsiga laga daayo nasiino u baahan yahay cabdimaalig coldoon ayaa waxaa marar badan xirtay somalilan

ma dhibsatay dhaatada internetka iyo joogtada kaaga go'ayso adiga oo weli u baahan shirkadda sami ayaa kuu haysa xirmooyinka taafi oo aad ku heli karto dhaata kurusle oo raqiisa ku shubo nus dollar oo keliya hel dhaata aan xadidneyn oo ku haynaysa afar iyo labaatan saac ku shubo hal dollar oo keliya oo hel afartan iyo sideed saacadood oo internet ah يجب إيه بقلد قياؤك هذا الكه. كل أفر دولار أو هل إنترنت يكو إيه هذا الآن حددين مدة تبعته. كل شبه شني يتمدله أو كلية سئات بشد إنترنت يكو إيه هذا الآن حددين وحوارس رالي وحأضوغش وكرتاه حرموين كافي أذيق حدك سداد بقول حدك